xildhibaan Faisal Xaashin Riyaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Sayla oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay gudaha magaalada Xariirad ayaa saluug badan ka muujiyay xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isla markaana waxa uu xildhibaanku taageero ballaaran siiyay hadal dhawaan ka soo yeeray wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland kaasoo wasiirku ku dalbanayay in deegaanadiisu shir ay ka tashi ay dib isugu noqon doonaan haddaba waa kan xildhibaan Faisal Xaashin Riyaale oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaaladaha deegaanka ee gobolka Sanaal iyo awdalba iyo siyaasadda xukuumadda ee xisbiga Kumliye ayaan doonayaa inaan maanta qaato. Muddooyinkan sidii laydii doortay weli aqooladiina cusub golaha deegaanka degmada Sayla ilaa 4 bilood baa ka soo wareegtay saxaafadda Lamaan Hadal. Waxaa la is oran karaa maanta waxa soo kiciyay xildhibaanka ma dhinaca xukuumadda deegaanka Soomaaliland iyo sidoo kale ma adii arrimaha khaas oo adii ku gaara waxaad ka hadlaysa? May waa arrin khusaysa guud ahaan gobolka iyo degmada Sayla. Waa runta muddada imika aan joognay waxaan ku hawlanayn ka gol ahaan sidii aan hawsha culus ee lanoo doortay waxqabadkeedii aynu u sii anba qaadi lahayn. Maanta se laakiin waxa ay soo kiciyey aan doonayo inaan ka hadlay daraato waxaa hadlay wasiir Cabdirasaaq Waaberi. Isaga waxaan hadalkaa ku soo koobi inta uu yidhi ayaan ku waafaqsanaa. Wasiirku hadalka uu yidhi hadal isaga shaqsi ahaan uga soo go'ay maaha. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliland u caddeeyo in uu yahay hadal ay deegaanka uu ka soo jeeday. Geesta kale waxa uu xildhibaanku istul taagay in gobolka Sanaal ee uu ka soo jeedaa uu yahay gobol dib u dhacay isla markaana mashaariicaha ay bixiso xukuumadda Soomaaliland aanan laga fulinin hal mashruuc oo ummadda waxtara. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay shacabka reer Sanaal iyo guud ahaan dadka reer Xariirad ay tacab badan geliyeen balse waqtigan xaadirka aanay midhihiisii guran. Waana kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya. Xukuumadda maanta waddanka haysa ama xisbiga Kulmiyada degmada Xariirad marka la yiraahdo gobolka Sanaal waxaa degmadii uu loolanka ugu adagay ka dhacay. Xisbiga waan ku heelanay, madaxweynaha waan isgarab taagnay, laakiin sidii aan ugu lisnay naguma hanbay. Madaxweynuhu sidii aan ugu lisnay naguma hanbay, isagoo kolka horeba cad quuleed la siiyey iyo haddana cadkii quuleed maanta laga degay. Wax laga aamusi karana maaha. Marka inaan masiirkayaga ka tashanno oo aan meel dhigno waa waxa wasiirka ku waafaqsannahay waana ka tashanno. Marka ma waxaad u jeedaa deegaanka aan ka soo jeedo xildhibaan ahaan ama deegaan ahaan xukuumadda cid noogu ma tashaa ma jirto? Aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal fiican soo xufi. Ma aha matalaadu waxa qul ahaantay dadka khusaysa. Matalaadu qofka xilwaa loo magacaabaa waana laga qaadaa. Laakiin waddanka waxaa jira mashaariico fara badan oo xukuumaddu fuliso. Degmada Sayla iyo gobolka Sanaal iyo ummadda aan ka soo jeedo waxa ay degmada iyo golayaasha deegaanku qabtaan mooyaane mashaariicda ay qaranka u lahaayeen haba yaraatee kama hayaan. Waxa kale oo jirta shaqo la'aan baahsan dhalinyaro badan buu deegaanku leeyahay oo maanta dadka waxbartay jaamacadaha ka soo baxaya cid maanta meel looga shaqaaleysiiyey oo shaqaaleysiinta qaranka lagu daray aad bay u yartahay. Waxaan filaynay in intii Zidane uu dalkan geliyey ama degmadeeda uu geliyey in ka badan inuu Muuse Biixi geliyo laakiin kama hayno. Waxa kale oo aan doonayay inaan maanta ka hadlo ololaha ugu weyn ee xisbiga Kulmiye wixii aan ku galay waxay ahayd waddada isku xidhi doonta Boorama ilaa Looyacdo. Laba ballamoodba madaxweynuhu nagaga baxay. Ballanta koowaad waxay ahayd in waddadaasi ay Xariirad soo mari doonto. Horey baa ballantaada nagaga baxay, ay xukuumaddu uga baxday. Waxa kale oo maanta la nagaga baxay dhagaxdhigeedii iyo dhismaheedii. Waa nasiib darra maanta in Boorama maxay ahayd Hargeysa ood weyne ilaa Burca laga horreysiiyo. Dhowaan siyaasiyiin miisaan culus kula deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha guutiga deegaankaaga matalaa waxa ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxyaaba badan oo arrimaha masiiriga deegaankan iyo dalkan ayay kala hadleen. Arrintaa ma ka warqabtaa? Maxaad nooga sheegi kartaa? Arrintaas weyn jirtay. Madaxweynaha way u tageen talaba iyagoo ka kooban labada golaba oo xildhibaanadii dadkan matalaya. Madaxweynuhu
رجعت وحي أي قوة هذلان استيل ميفل وحي وهوين أي وحي هيد عدش أي وجيين وضدك أي مثلاً أي كسر جدان أي كسر ذي ما هي نفقد وحي كهذي الحينون وكم الله قاضي ولي كمان جودان ما خلاه هذا بيش عيسنا مصابي ذي عن فريق هيني واحد مودايل حكومة من غلط قال ما يصير الله غلط سيترتري تصالحه وحنا سوق هذا كراه حقيقي دقمة سيلة حقيقي دقمة سيلة والله قاضي بيش عيسى وحنا اللي سيء عد كلام وحنا حق ولا ينحدي عد لا صوم مقعد دقمة ذي دقمة كلام ما مقعد لو ما مقعدين دقمة كلام حقيقي أنا كل أنا هيوضك مجرد أقول سمع جود مجرد مسير حقيقي مجرد لكن حلال كان هوري وهني مسير حقيقي يا أقول سمع جود هوري أي أجري لما ذي بوال الندافية وحاي كصور وفتحت كي قرنك مسير كأقرهات مركان نقوم في الله وحصل لكن ضط كدقائق وحوي المشاريع ده يدو أنا من سباعي هدي المشاريع دينا يكمل قنطع ماشة مركا حس بيجي كل مية وحاي كصي تاجر هاي ugu dambeeyna waxa uu xildhibaanku ku baaqay shir ay ka tashiya oo dadka deegaanadani ay isugu yimaadaan isla markaana ay ka tashanayaan masiirkooda iyo halka uu sal dhigan doono wuxuuna sheegay in cuqaasha iyo dhamaanba wax garadka deegaanadani loo baahan yahay inay danahooga masiiriga ay ka tashadaan waana kan xildhibaanku arintaas ka hadlaya lacagtii lagu qaadiyay loo yacdo laakiin bulshada badan ee deegaanka ka soo jeeday kuma qanacsana lama dhacsana sida ay wax u wado xukuumadda maanta joogtay waxa tusaale loo soo qaadan karaa dadkii ganacsatada ah iska daa wax kale dan yarta aha ee sigaarka ay ka soo kala soo degan barbara loo yacdiis ee lacmaanta suxurnimo uma geysan karaan waa qorsheyaasha xukuumadda ee kamid tahay ee taas imka arinta sigaarka iyo muxuu ganacsiga xortel ee mujahabiye ee gobolku wuxuu leeyahay structure ama qaab dawlad buu leeyahay bara saaba gobolka jooga tali qaybad ba jooga ma kala hadashayna arintaas oo dhibaatadaas ayna gobolada kale qabin inayna gobolkoogu abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee dahab dahabay ee adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus